Maraykanku waxa uu ku jiraa jawi doorasho. Muddo 4 maalmood oo keliya ayaa ka harsan waqtiga loo asteeyay codaynta, balse waxaa codkooda sii qadimay dad ka badan 70 milyan oo qof. Cabsida laga qabo cudurka COVID-19 ayaa ka mid ah caqabadaha ku gadaaban doorashadan, iyadoo la dhimay tirada shaqaalaha guddiga doorashooyinka ee ka howlgalaya goobaha codbixinta. Trump iyo Biden oo ah labada nin ee ku hirdamaya doorashadan ayaa olole xoogan ka wada magaalooyinka, iyadoo mid kastaba uu rabo inuu ku qanciyo shacabkiisa inay doortaan. Trump oo ah madaxweynaha hadda talada haya oo la doortay sanadkii 2016 intii uu kursiga fadhiyay, waxaa diiwaanka u galay go'aamo culus oo uu fuliyey, kuwaasoo ku kalifay qoysas badan inay is arki waayaan. Waxa uu isbeddel weyn ku sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, isagoo u diiday inay dalkiisa soo galaan muwaadiniinta dhowr dal oo uu ku eedeeyey inay ka jiraan kooxaha uu ku tilmaamay argagixiso. Waxay taasi sababtay in dad badani saluugaan siyaasaddiisa maamul. Waxaa dhowr jeer dhacday in xataa lagaga bannaanbaxo gudaha dalkiisa oo ay bannaanbaxa abaabulaan shacabkiisu. Inta badan dadweynaha Maraykanka ee sanadkii 2016 codkooda ku doortay madaxweyne Trump ayaa qaarkood ay walaac ka muujiyeen, iyagoo tilmaamay inay kala kulmeen weji ka duwan kii uu lahaa waqtigii uu ku jiray ololaha. Trump waxaa lagu xasuustaa waayihiisii ololaha inuu inta badan ku celcelin jiray inuu Maraykanka ka dhigayo goob ka sifaysan, wax uu ugu yeedhay dadka xagjirinta ah, balse markii uu talada qabtay waxa uu cunaqabateyn saaray dadka asal ahaan ka soo jeeda dalal dhowra oo u badan muslimiin, taasoo dad badani ka muujiyeen walaac. Madaxweyne Trump waxaa dhowr jeer lagu arkay ficilo islaam nacayba kadib markii uu joojiyey casuumaaddii madaxweynihiisaga ka horreeyey uu u samayn jiray muslimiinta maalinta ciidda ee ay dhammaato bisha Ramadaan. Sidoo kale waxaa xukuumadda madaxweyne Trump lagu dhaliilay inay hurisay dagaallo ka qarxay qaar ka mid a dalalka muslimiinta. Musharax la loolamaya Trump, ninka loo yaqaano Joe Biden, inkasta oo aanu si cad u soo bandhigin siyaasaddiisa uu ku wajahayo arrimaha dibadda, haddana dadka u dhundaloola siyaasadda ayaa aaminsan inuu la fikir yahay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, oo uu isagu mar u soo noqday madaxweyne ku-xigeen. Waqtigii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa Joe Biden, waxaa lagu xasuustaa inuu tixgelin jiray awoodsiinta dimuqraadiyadda, dastuurka, xuquuqda dadka, xurriyadda saxaafadda, iyo ganacsiga furan. Joe Biden waxa uu sheegay in haddii uu doorashadan ku guulaysto uu diiradda saari doono qodobadaas u galay taariikhda iyo sidoo kale daahfuridda ganacsiga Maraykanka kala dhexeeya Afrika. Cumar Superman, wararka telefishanka Sahan, Hargeysa. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska, gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.